السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيستيال يا داود يا البا مغاي هو حسن يا كراني كسور دواد برنامج كني برشة اللغة داب كإنجليزية عشر كان وحلو قطلا قريت كوا وين يا عرور تبا. Hi everybody, welcome to learning English language. This lesson is intended for adults and children. يوتيوب كيغا عياد كدوان سان عشر كان مركز تبا حسن كراني چانل فيسبوك لفتيسو حسن كراني عشر كان لبات انجليش كنا لسن تو وحان دقيستيالا مداودة يالبا مانتا آنو برانينا ومحيوا personal pronouns مقعويا لدا سيدا عادي غابا مقعويا لدا وحوق لبعان جمع إيه إن مفردة لكن بحضرتكو قرنيسة أفكا الصوماليقة بالإنجليزية أنكورة إنو I وآنيقة You وآذيقة He وإساقة She وإيادة It وحالكو استعمالا وحيح شيء أما حيوانا We وإنكا You ومركا لصو نغطي إذنكا They ayaah iyaka walo firsa hadaba ay waaniga waa wax quraahatay waa mufrad you waa adiga oo waa mufrad shay quraahatay weey macnaha he waa isaga she waa iyada it waa wixii shay ah ama xayawaan ah saddexda kale hadaba we you iyo they waa jamaa we waa innaka you waa idinka waa laba qof wixii ka badan they waa iyaka they iyaka marka lama kala qaado oo sida carabiga oo kale they marka la yiraahdo ragana guulin lama tilmaamo hablahana guulin lama tilmaamo sida luqadda Faransiiska oo kale laakiin ingiriisiga they hadday rag yihiin iyo hadday gabdho yihiin waa they on hataba maxaan sameynay bal sidii aan tusaale u gelin lahayn ama sidii u shaqeynayeen baan haddana soo qabsanay halkan waxaad ku arkaysaan oo nidi personal pronouns with verb to be wa magacyaladii oo ficilka ahaanshuhu weheliyo ficilka ahaanshuhu waa maxay waa to be ficilka to be ayaa markaa in ahaanshaha okay personal pronouns with verb to be wa maxay magacyaladii oo ficilka ahaanshuhu weheliyo marka si dhinaca Soomaaliga u fiirso dhanka laakiin akhriskana u fiirso I am anigu waxaan ahay you are adigu waxaad tahay he is isagu wuxuu yahay she is iyadu waxay tahay is wuxuu yahay ama waxay tahay haduu shaygu uu labka albaabka markaan leenahay kale waa lab baan ka dhignaa daaqada markaan leenahayna maxaan ka dhignaa didig baan ka dhignaa oo naag baan ka dhignaa marka daaqada iyada baan odhanaynaa mugti daaqadu iyadu baan odhanaynaa albaabkuna isagu baan odhanaynaa mugti maadaama nin oo kale yahay we waxaan nahay you are So we are waxaan nahay they you are waxaa tahay they are ayaku waxay yihiin okay bal akhriskan ku celiyo personal pronouns with verb to be I am waxaan nahay you are waxaa tahay he is isagu wuxuu yahay she is iyadu waxay tahay it is wuxuu yahay ama waxay tahay waxa weeyaankii we are anaku we are waxaan nahay ama anaku waxaan nahay you are waxaad tihiin ama idinku waxaad tihiin baan oran karnaa they are ayaku waxay yihiin marka maanta maxaan dhiganay waa ficilkii to be oo ahaanshaha ah oon magacyaaladii markaa ayn raacinay tartiib aan u dhiganayna please baan haddana
subscribe macnaha subscribe gore oo maxaan kuraa click usii ama like ama maxaan kuraa like sar share ama comment samee wa YouTube channelkayga ABCDD baan mar kale ku soo celinay oo soo muraajacaynay waay casharka walba waa inaan soo yeen soo muraajacayna bal ila akhriya A P C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W baaka ka magan mukt W X Y Z lambaradina waso qadnay mar kor waxaan dhiganay hay ko ila iyo laba aan dhiganay iyo toban baan dhiganay 1 ila iyo 10 baan dhiganay but now waxaan dhiganayna waa 12 ila iyo ila iyo 20 cardinal numbers 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 pronunciation ka ashir kan ku dhigay oo maxay waa British English dadka qaar kood ba 18 iyo 14 oranay that is on American or American laakiin aan waxaan ku dhigay oo maxay waa British accent accent ka maxaan ku dhigay British ka ayaan ku dhigaya okay 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 intaas aan ku eelayna daawadayaal iyo dhageystayaal baad dii barnaamijkan aad jeclaad aad maxaan ku raadaa aad ula dhacdeen dabcan maxaan ku raa share gareeya ama subscribe ku samee YouTube channel kan leenahay casharkan casharka xiga intaan dib ugu kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo maanta waan ni waanata ayaan leeyahay waanigo ah macalin Hassan Karani